والدنكين وحبرتا والدنكين وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودة بادا مانتان وحاني سودياريي وزي كيس كسابسان سونكا مادام سونكو نغار سنيهي مدولة اك لو مالين اما حل مالين. اوكي let's go conversation with Sheikh Casey about Kusabsan Ramadan Ramadan ka. As we are all aware, San with Oknahai the Mantini, it is first coming to us Wahana Usufotle, the holy moons, Bishabarikesan of Ramadan, a Ramadan. So Sadarted, what is Ramadan? Wamihai Ramadan. Ramadan, Ramadan is an Islamic holy moons. Wabil barakaysan e islami ah. When gorta so muslimis musliminta may not eat aysan wahba unaynin and drink aysan na'awaynin from laga bilawo morning suwahdi till night illa yu hawenki. What do muslimis do? Mahay samayan musliminta during hiliyo lugudujiro the holy moons bisha barakaysan of Ramadan e Ramadan ka. Muslimis musliminta se cloud waxay isku gooniyeelan themselves nafsad ahantooda ayaga nafs ahantooda waxay isku gooniyeelan waxay isku tagaan in the mosque misajidka to give full time si ay ugu bixiyaan waqti buuxa to religious contemplation juhdiga diinta. How can I profit sidee baan ugu faa'iidaystaa of the grace ni'mada inside ku jirta this month bishan gudaheeda. Every good thing sheikh astofian is a part of good deeds wa qayb kamid ah a'maash fiican whether hadii ay naqato quran recitation aqrinta quraanka sunnah prayers salada sunnah ah paying charity sadaqa bixinta ina sadaqa baxsato du'a iyo ina du'aysato and etc iyo wixii la midka ah.